maadaama ay ku guda jirno casharo baraticaal ah waxaa muhiim ah inaan isla fahanno dhowr erebixinood oo aynu isticmaali doono casharadeenna soo socda kuwaas ku saabsan networking-ka waxayna kala yihiin IP address, MAC address, network card iyo networking protocols. Okay, haddaba muxuu casharkani muhiim yahay? casharkan wuxuu muhiim yahay si aynu isla fahanno casharka ku xiga kaasoo ah toolka awoodda badan ee Wireshark. haddaynu ku horeyno IP address waxaa laga soo gaabiyey internet protocol waana ciwaan nambaro ah kaasoo khaas u ah laguna aqoonsado qalab kasta oo ku xidhan internetka ama network khaasaba. qalabkaas wuxuu noqon karaa laptop, mobile, smartwatch iyo kuwa la midka. haddaba IP address waxaa loo isticmaalaa laba sababood oo muhiim ah. tan koowaad waa in lagu aqoonsado qalabka ku jira networka, tan labaadna waa in lagu helo locationka uu qalabkaasi yaallo. IP address waxaa qalabada u qaybiya ama siiya routerka. MAC address waxaa laga soo gaabiyey Medium Access Control, isna waa ciwaan nambaro ah kaasoo uu leeyahay network card-ka oo waxaa lagu aqoonsadaa qalabka marka la joogo data link layer. si kooban haddaan kugu sheego MAC address iyo IP address waxaad u fahantaa kow. MAC address waxaad u fahantaa inuu yahay magacaaga oo dhammaystiran. magacaagu marna isma bedelayo soo maahan haddii aad magaalo kala tagto iyo haddii aad meel kasta tagtaba. saasoo kale qalabka MAC address-kiisu isma bedelo oo marka la sameynayo ayaa lagu qoraa MAC address-ka. halka IP address-kana waxaad u fahantaa naanaystaada oo kale. laga yaabay inaad bedesho haddii aad magaalo kala tagto ama asxaab cusub la joogto. sidaasoo kale IP address waa temporary oo isbedeli karaa. waxaad ku bedeli kartaa inaad isticmaasho VPN oo kale ama location kala tagto. intaas ma isla fahanay? haddaba aynu nimaado network card. network card waa godkan ku yaala kombiyuutarka ee lagu soo geliyo threadka ama ethernet cable-ka. waxaynu inta badan isticmaalnaa casrigan isagoo wireless ah. waxaanu inoo ogolaadaa inaynu la xiriirno kombiyuutarada kale ha noqdaan internetka ama mid local ah oo inoo dhow. network protocols haddaynu nimaadno waa xeerar loo dhigay inay isku fahmaan kombiyuutaradu. si fudud waa luuqadda ay ku xiriirayaan kombiyuutaradu ay isku afgaranayaan. waxaana jira boqolaal network protocols ah waxaana ka mid ah IP address-ka aynu haddeer soo sheegaynay. waxaa sidoo kale ka mid ah transmission control protocol oo loo soo gaabiyo TCP. waxaa iyaguna ka mid ah IPsec iyo ICMP iyo kuwa kale oo aad u badan. casharkeena maanta intaas ayuu ka yahay. waxaan rajaynaa isla fahanay erebixinahaas inaga caawin doona casharadeena soo socda insha Allah. waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. fadlan ha ilaawin inaad haggarayso algoritmka YouTube adigoo sameynaya muuqaalka la garayso channelkana subscribe dhahdo. mahadsanid.